بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن دا وضيالا حالكاني ووضنكا تي في واتكودا وضونتان وراركي وقدن بي عالمكا قدو بداني دين هاينا نوحا وقدو الرون كوحدة حسن شيغ او سياب له اما رينيسا بوق قبورها كرنا شي شيغ علي وجيسو جواب عجيب اسي عبد الرحمن عبد الشكور ايو dagaal xumada muqdisho oo maanta maraysa meeshii ugu darnayd qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka ku daawadon taan taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 15ka juun sanad 2004 imikan u diyaar garoba qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka tv oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan hanaga hilmaamina aynu ku bilowna marka hore madaxweyne xasan sheekh iyo kooxdiisa ayaa dib u soo faagay qorshe hore u soo socday oo la xiriiray qabuuraha afisioni kuwaas oo xilligan ay fadeexad xoogani ka taagan tahay inkastoo culimadu ay sababeyeen ujeedka bixinta meydadka haddana dawladda waxaa lagu haystaa in ay ka marmi kartay oo ay heli kartay dhulal kale oo la dejiyey ciidanka badda taliska madaxweyne xasan sheekh waxa uu sheegay in nidaamkii ay xukunka ka qaateen ay farmaajo in uu mar damacsanaa in qabuurahani deegaan iyo ganacsiyo uu u beddelo laakiin ay culimadu ka diiday in ay u fadwooto maadaama aan halkaasi lagu qabanaynin wax dan guud ah eedeyntan oo abuurtay dood labada dhinaca ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur oo loo yaqaano madaxa ifuran xoogo intaasi ka dheeri ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in xilligii madaxweyne farmaajo ay dhulkan damaacisay mid ka mid ah shirkadaha shidaalka ee fadhiga ku leh magaalada Muqdisho taas oo rabtay in halkaasi ay ka dhigto goob ay maraakiibta ka qaataan shidaalka maadaama dhulkaasi saaran yahay badda xoogo kale oo weli lagu kalsoonayn waxa ay sheegayaan in shirkadaasi ogolaansho ay ka heshay xukuumadda Xasan Cali Qeyre balse oo buuq kaga yimid dhinaca farmaajo kooxda madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa iska baryeeshay eedeyntani culus waxa ayna dawladda xasan sheekh ugu baaqin inay joojiso fulinta faagida qabuuraha oo markii horeba ay dadka noonool ku haysteen dhulka ay deganaayeen imankana dadkii dhinta ka baxsan waayeen dhinaca kale dawladda federaalka soomaaliya ayaa si buuxda u beenisay wararka sheegaya in lacag laga qaadaya dadka dib ula baxaya meydadka ehelkooda ku aasnaa qabuuraha iskuul Bulusiya xubin sare oo u hadlay maamulka gobolka Banaadir ayaa isna sheegay in la xiray hal askari oo ku kacay falkaas lacag qaadashada ah dhanka kale baahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka digaya dhibaatada caafimaad ee ka imaan karta dib u faagida qabuurahan gaar ahaan marka ay gacanta ula tagaan dadka ehelkooda ay halkaasi ku aasan yihiin meydadka halkaasi ku aasan waxa u badan dad xanuuna halis ah u dhintay sida cudurka corona dib u taabashada meydadka xanuunada u dhintayna waxaa la aaminsan yahay in ay xanuuna kale ay ka dhalan karaan dawladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay arintani mas'uuliyad ay iska saarto oo haddii aanay go'aankeeda ka laabanaynin in ay goobta geyso dhaqaatiir qalab caafimaad face mask gacmo gashi iyo daawooyinka jeermis dilaha ah dadka ehelkooda halkaasi ku aasan yihiin ayaa maalintii afaraad ku guda jira in ay la baxaan meydadka iyadoo lix cisho ay ka harsan tahay xilligii ay dawladdu u qabatay in halkaasi looga wada saaro meydadka dhanka kalena sheekh Cali Wajiis ayaa jawaab kulul ka bixiyey qoraal weerar ah oo uga yimid xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame kaas oo ku saabsanaa dhulka qabuuraha iskuul Bulusiya iyo war uu sheekhu ka sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir injineer Yariiso Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ayaa yiri hadda sheekh Cali Wajiis markii uu dadkii noolaa kula dhici waayey ayuu allaha u naxariistay saaxiibkii injineer Yariiso u saariyey isku day eed qabuura faagis ah sheekh Cali Wajiis ayaa qoraalkiisa jawaabta ah ku difaacay marxuum Yariiso waxa uuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey inuu saaxiib la yahay dhinacyo ka horjeeda dawlad iska Soomaaliya oo aanu magacaabin ma rabo inaan la tirsado Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr sababood dartood
قدومي عبد الرحمن يريسو أنه كعلماهان وحا أينو كو أمانينا إنو علمدي لطا شريقاتينا تلدودي وانا شرف يا أمان قدومي يريسو الله أنه حريستي أساقا نسووي دي سؤاشا لكن دبعا دولد أيو حبين كأهاي أي واح شخصيا أه ما أوسن سمينين مصر عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي ماركو بدا صوماليا صحيحيي وحا أيهد إنو علمدا لطا شادو سيلوغو شاغو إن أي سنبنانين لكن وكائل دوفي مدنو وحاس كدبتاقي دولد دي كدن بيسي أو مدحوين حسن شيقه قامينيي أو محكمة دا عالمي أه جيسي ملفكي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وحا آن اوغو عذور داريا انو صاحب الليها سيدا موغتا دينعيا بدن او مشروع الدولد اسكا صوماليا يشيسكا تاريقي اها اي صوماليا يتركي قد نبسانيا اوغو دنبين وحا آن مدنها كولتا لينيا ان او مركان بدلو سياسة دي او كو عرايستي اي مدل اسكا اهيد او اه دولد كستبت دقال اولد تاقنو عاد كانو والي اما كعوني اما با كعيدي مدنها سلام قالي يا هيك قدوم وعسيدة سيري شق على وجهس الدين صارنا علم صم يعني حلم صارنا وهذا أنا واحد ولد إني قبرت وقفت مجرى ما يهدي أنت قلب الدولد تلعب الدولد قاضي وعدين قلب كان يقلب كان يقلب كان دولد وكوقدن ده هذا يوحي اللي قبل لما تكب بحضو أن رغم بري أيضا هوتيل إيه مخايدة إيه مارت إيه أدوية كل قدر قاينا هذا أنا وهذا وحمانة إنا ومدن وحن وشيء إنا بلنت إن لقب حيا ربنا لقى لي dadku wax idin arkaan idin kun eedeen qaar kood in culimo dawladda ka soo horeeyay atiin oo dawladdu wax iyadu ay rabto sax iyo qalab ay u sheegato ugu fadwada eedaas dadka qaar ay idin jiidanayaan sheekh cali maxaad uga jawaabaysaa culimaduna ma aha inay baadal ku aamusayaan baadal aan la arkin laana dawladda ayaa wax xilsaaran wax alaala wixii masalix ee dalkaan ay u aragto inay masalix tahay meel kale oo waxa jira ka munaasabsan meel qabri ah oo aan qabri ahayn maanta la joogo oo xeeb nasaran Muqdisho ku yaala meel kale ku yaala dawladda ma u sheegteen in meeshaas ay ka mudan tahay inta qabri la burburin lahayd dawladdu hay'ad iska lehday inay u banayso dadka wasaarto dadkaas meesh ku jirana si uun hadii xataa la kalmay karo dad ma taayeen masakiina dowladdu waxay antay kasi waajib ku ahayn in kalmayso oo baal kale ay geyso istibraan ayagana muddadii ay ku noolaayeen kulli waxba laga marbay ay maartay dan caam ay isaga noolaayeen oo waxa lagu daray inay dad baahan ay ahaayeen qofku hadii uu laakiin culimadu waxay isku raacsan yihiin oo dhulka dowladda u dego inuu hantiyeysto oo tamanigu u dego waa jariima dambi aad u weyn waa ilaahayna qur-aanka naar ayuu ballan qaaday qofka noocaas oo kaleeta hantida aan weliba wuxuu ka dimi badan yahay qofkan sida gaarka qaatay oo guri islaameed oo khaas ku habsaday waxaa intaas u jira ka dimi badan 20 million ama 20 million hanti ka dhexaysa qofka ku habsaday oo hanti gaar ah ku dhintay qofkaas waxa waaye xataa culimadu uma leeyahay qofkaas salaad looga aqbali maayo wuxuu ku dhex xataa xawaay waa shubaa ku jirta wuxuu kasoo saartay dhaqaalaha waa xaraam loo waa in xaraam yihiin waa dambi aad weyn waa marka dawladda dadkaas inay dhulka dadku ay baneeyaan dhulka dawladda dawladduna ay mashaariic dalka ay ku qabato ayaa laga rabaa hadii dawladdu ay yani kala u isticmaasho matal dhulkaas ay intay gado ay lacag ka dhigto ay qaranka lacagtaas ay u faa'iideyso ama dagaalada ku bixiso ama mashaariic ku kabto ama ay meel kaleeta ay isbitaal uga dhisto waxa unka dawladdu waxay xaq u leedahay hantida dawladdu baa ay leedahay sida loogu tasarufaayo iyo sida loo kala bedelaayo iyo waxa lagu qabanayo ayagaa rabaa in ilaahay uga baqdo dawladdu waxa laga rabaa wax ku xisaabtama arrintaas waa ilaahay subxaana watacaala shacab kula ma xisaabtami karaan maba u jeedaanba waxay ku samaynaysa dawladdu mugta laakiin ilaahay dawladda la rabaa in ilaahay uga baqaan dadka mas-uuliyiinta dadku inta badan culimada way u dhaganagul yihiin oo way dhegaystaan dadkii culimada haya meesha ka hadlayaan ku jirtay maanta hadii qaladaad uu ka soo laabto dhulkaas oo in case dawladdu ay dan kale oo aan danti guud ay u isticmaasho culimada maxaa ka soo gaari kara wallaahi wixii lagu ballamayo ahaa in ciidamada badda lagu dhiso ciidamada lagu hormariyo saraakiisha aqoonyaanka ah oo dalka ay dibadaha jira iyo kuwa ajnabiga ah oo macalimiinta iyo kulli hoy looga sameeyo la dejiyo wax ku tababaraano la horma hadii barnaamijka lagu ballamay lagu fuliyana dawladda jazaahum allahu khayran hadda danti caamka ayay u shaqaysa
هدي وحي لغو برلمانتي كبحضو ايان رغنبري ايضو هوتيلا اي مخايدو اي مارت اي ادوية كالاقا لغاينا هدي انو غادن وحمان اينا ومدن وحان اشيغي انا برلمانتي ان لغب بحي ورمضان لغالي وانا كحمان اينا من رجينا اينا نعب وي ددكو وحي اذين اركان اذن كون اذين قار كود ان علمو دولد كسو رياتين او دولد وحا ايضو اي ربط صح يا قلب اي اشاغط وفض وضع اي داس دادك قار ايدين جيدنا يعني شي عالم محاد اوغي جوابي ساك وحبك مجرى جوابتي دو عاد هاي وانا جعلان لها قف انك قالت دولد ان او افتاني انو انك الشيخ بشير ايو شي محمد عبد الباري ايو شي دكتور ليبان ايو علماء هاي ادى سران سوري جرنو دران ان ماشا وذا جوغنا قار خوض انتظبضن واسري جوغنا أنك دست ياسين علماء صودة إيا علماء لها يواركين مالك قيلنا قضب كاسنا وحوضن بيا واركي ودن كينتين وكاقاري نواركي يجي حيقنا وحين كي قتاقينا قولي وقبنيمو